مرايكن كواتو يدين شاقي وحويس حالكن سوماليا كتاليسا كنتاليسا ما جرتو ولا هيو ديدن وحنو لينا الدقال كتشوشي والدقال كنتي نتشوشينو عينو انو هشينو كوضا تشنو تنايه حكومة دو وحنو لينا حكومة دو قفف كيدو مرهوري مردن بابا وابدين حسن الشيخ ما هذا المقلاب ميال سوماليا كمي دوار حسن وسوماليا كمي مدهين جمهورية السومالي لان بانو لهاي مدحوين هاي قوة مدحوين المسبيحي عبد بسم الله الرحمن الرحيم ساك برنامجكي تحنا هاي كفذا ميسان وحنو كفذا كسارينا دقال كان كدعي مقالة الاسعانون المددة دقال كاسي للاها وارتلو عرق تشوشين دونيني ان يضل لغو باقي وضرف كو باقي سومالي لان تكمده حكومة اللفتي دينا صبر بضانو قالت دادكنا لها عين قولنو انت الله اللي انا اللحين ورا لنمضى ايو النبضة ايو وحوض الله انشاها وحلقو النغنية ألا ما قدرين وكا دي دقالكي دعاي وعن ورث المركة وقوه الرئيسة شيئينا دادكا دقالكا كل انتين لبضى نعبا كل انتين وحوية داد انا قوضى انتين وي فالكي سمهان دولان جديكو قول ما يوكالمي واي وضد ولا لا وإهلا او وحوضله او وضل الشيء او الدولة دي ما وضله واحد شرطة ان ارنتو اي تهي ارن معمول ان كسلو مرمر ادنو دو ان لقبيل ايو فرطة هورا نوان وشيقنا يمكن نوان كل علنا ايناي ارنتو قبيل متاقنا واي قبيل هدي هوصلو وصول دي قبيل هبل قبيل هبل قبيل هبل قبيل هبل الله ايو وحويا دور وحبو يشيقي ساي وحشيقي ساي كو دادكو ينو ميل دنباي مكو ولي مرايسان هربا وشيقني لابا دولة نمدو ينو كو انتا اي شعب نمدو ولا نمدو وحا قبيل كالو العليني ودولة بينو مكو وحكو نقوني تي هوري اينو سمايساني اينو دوري اني سومالي وين وحلاي لها وشاقين ويدي سومالي لين سومالي لان با هشيسكي ورسي قشي او مركي اي قشي اي لابا يسو تاقين اولي بيضو سمايسي تضحيه دي أبوينيد أي سمايسي واتي بربرتي سومان لان بانا دبتو سو قادي دبتو أبويني سومان لان أيه كل عدد دل كيو أو أيو قيستي سوماليا وهي سوماليا مركب مدحلمان إيه قال لو تقي حمر بي أيه أيه عاصمة هاي مدحوينو يقو هاي إيه قادت كي كدولي إيه قادت كي دلي إيه قاد بربريي دولي من دل دستا شانتي سوماليا دو نوالو هاي سومالو انتنا والو هاي جبوتي واتاسم نقطي مدح بنانا تمرك عركتي وحي دعي يا والكي ايش علي كلا لا ددي بي عركتي دو شيء ايش مركي نقطي واتي دول نمد قاتي جبوتي وح دلكا يري جبوتي كل الكينا هذا الكي سبب دايه كينيا يا ان اف دي مركا dad kan halkan ku heshiyay waxa lagu heshiis dambaa lagu heshiyay markuu ki hore burburay heshiiskii lagu heshiyay horta heshiisun baad dadku iyo wala aan wax wada yeelan iyo walaalnimo wax lagu dhisaa wataan hore u sheegnay tol iyo xeer baa wax lagu dhisaa war xeer baa inuu ku dhisanay Soomaaliland Soomaaliland xeer bay ku jirtaa Soomaaliland xeer bay ku jiraysaa Soomaaliyana kama mid aha mar dambana kamid noqon mayso wax la ilaaha Soomaali kala go oo kala go'ad cid baa la kala goynaya markii horeba cid isku may oolin Soomaali isku tiilay ma jirna Soomaali wax isku darsataa jirtay wixii la isku darsadeena way burburayna heshiin waay tan waynu isku darsanno waynu ka wada heshiinay waynu waxaanu nidi aynu wax wada yeelanno waynu wada yeelanno bur aynu ku wada saxaxnay hadda imika wax saluugsantii cidii wax saluugsanay ciday doontaba ahaato inagoo qaranka ilaashanayno Soomaaliland ilaashanayna oo aan Soomaaliya dambe u tagin Xasan Sheekh ba hadda yeel maqlaab meel Soomaaliya kamid oo Xasan oo Soomaaliya kama midhin jamhuuriyadda Soomaaliland baanu nahay madaxweynaha ugu waa madaxweyne Muuse Bihi Cabdi aduguna federaalka asaad madaxweyne u tahay oo ku doortay cid ka Soomaaliya ka socotaa ka joogtaana waa tii maalintii dhaweeyta hadlaysay way ogiin waaqaca Soomaaliland inay dal gaara oo madax bannaan oo Soomaali land la yiraaho oo jamhuuriyadda Soomaalilandna tahay caalamku la sidaas uugi sidaasaana Mareykanku Mareykanku waa tuu idiin sheegay waxa weeye halkan Soomaaliya ka talisa kana talinaysa ma jirto walaalahayo diidan waxaanu leenahay dagaalka joojiyo war dagaalka intaanu joojino aynu inagu heshiino ka wada tashanno tanaayeeda taas waa tanu leenahay socolada diidan imika ee walaalada horusay
تانو لين هاي حكومة دنا حكومة دو حن لين حكومة دو جفف كده مر هري مر دم بابا وابدين مر كيو هرانا حكومة دو مر والبوا كده بتك إن حكومة دو هجاموي وحجام سوي ما هاي نكده بتكتو مر كيو هرانا عيد بتوين كدعان عدت كل ليني وكده بتجيس ماي بارين dad ki may u soo hor bandhigin ka daba tagiyo iyo iyadoo hadalkii iyo xiriirkii labadeedba gabaabsi ku yihiin war maxay idin diiday inaad hadashaan wasaaradii halkaas ay imika waxa jooga wasiiradii baa jooga xataa wasiirki warfaafinta jooga waxa la jooga warbaahintii xukuumadda oo dhan waxa jooga baarlamaankii baa jooga xubnii baarlamaanka gobolka jooga waxa jooga guddoomiyihii baarlamaanka oo halkaa ka tirsan waa wada joogtaan maraykanku waa ogeydeen embedded journalist waxa la ilaaha jira nin dadku jira war maxaa idiin diiday inaydun mar walba habashaan oo bayaanno meelaha ka soo saartaan ilaa markii laydi weeranayay ilaa markii dadku soo gelayay aalahaydan waan xabadaana lagu riday maxaa idiin diiday inaad mar walba inta duubtaan dunida tustaana u sheegtaan markanaanu leenahay xukuumadda waa inay way aamusan tahaye waa inay hadashaa sida bani aadamku u hadlo u hadashaa sida xiriirka u sameeyaan u xidhisaa waxaa ka mid ah bal markii lasoo weerarayay iyo markii hore ee rasaasta lagu ridayay ee dadku soo gelayeen ay intaba ay sheegeen miyaanay ahayn in ay feejignaadaan meeday feejignaantii meeday in la qabto mar alla markii wax lagu sameeyaba oo iyadoo la caddaynayo bayaanka kaa yahay caddaynta waa taa la yidhaaho maxay qabanayeen ilaa imika dunidii waraa baraha bulshada ayaa caysaayo marka la aamuso labadii war isbubla socdaano kooda weliba waxaa laga yaabaa inay mar walba brobaganda iyo wax dadka kale intay isku dayaan kooda la rumaysto marka waa in xukuumaddu mar walba feejignaataa mar walba caddaynteedana la taagnaata mar dambe dambe hadlaysaan maxaa madaxweynaha u diiday bayaano inuu soo saaro oo halkan bayaan isagoo madaxweynuhu hadlayo maxaa madaxweynaha u diiday inuu tagaba meesha oo uu tago lafteeda maxaa u diiday maxaa inoo diiday adduun baynu haysanaaye ilaa maanta inaynu helikobtero la-aan ilaa haddaynaan diyaarada badan kari karaynin helikobter baynu ayaa madaxweynaha lagu qaado lagu soo qaado ciddii kale lagu qaado xataa dhaawaceenan iyo dadkeenan gaadiid lagu soo guro maxaa inoo diiday xukuumaddu daliilo badan bay leedahay daliilaha xukuumaddu waa in ay aada iyo aada iminka u saxda waa nagaa u tilmaamayna maxaa calaf weyn baa yimi calaf weyn maalintii dhaweyto dhibaata kadeed calankii buluugaha laga soo qolada calanka buluugaha la soo baxday horta way la hadleen ilnamadii waan u mahadnaqaynaa reer dhalinyarada ahaa ee kal sheegay in lagu dilay yeeli aabayaashii awowyaashii baa slm ahaa oo slm loo dilay waan u mahadnaqaynaa ilnamadii laakiin nimankii xildhibaanada ahaa ee halkankan ka hadlay sida runtii nimankaasi daliil bay leeyihiin waanu dhaliilaynaa waayo xukuumaddii wayla joogaane dadkoodii inay xukuumadda kala hadlan war xukuumaddana waxaanu leenahay war dadka xabadda ka daaya war ma waxaa keri kari weyda sidaanu leenahay soo iibsada agabkii dayaarada iyo wixii lagu duulayay war dadkii agabka lagula macaamilayay marka ay kacaanay kacdoonadu yimaadaan maxaa idiindi war midda kale dad xulsidanayo masaakiina maxaa loogu diri waayay dhaqanka iyo dad lasoo waaniyo oo la hadla maxaa araariyo iyo dad xabada sita loogu iyana xabaday haystaan waa laysku hor imanaya waa laysrasaanaya dhibaata ay imanaysa idinka gacanta midada daabkeeda iyo ka daaya dadka xabadda xabadda ka daaya waxa keentaan maaratay wixii dadka lagula maca ka horsararaysiiyana waanada iyo la hadalka iyo marka dambena sidii dadka markii kacdoomaan loo bani aadamka u maamulayay ee loogu maamulayay biyaha ee loogu maamulayay maarata qiiqa war ma haysanaydu leedahay de maxaa usoo imo intaas oo dhan lacag baa la khasaaraynaya meelaha waxaan loo baahnay inta halkan dadku inagaga dhimanayo ee dhibaatadaas ee calanka buluuga halkaa lala soo baxay xukuumaddana taasaanu leenahay dadkana waxaan leenahay somalilan baynu nahay jamhuuriyadda somalilan baynu nahay taasaynu wax ku nahay taasaynu wax ku wada noqona meel kastaba aan joogno aan ilaashanno wabilaahi towfiiq wasalaamu calaykum.